maamulka gobolka banaadir waxay ka cabanayaan wadooyinka biyo fadhiyaan kuwaas oo ay mari waayeen waxay baaq u direen gudoomiyaha gobolka banaadir aanu duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar fini sidoo kale ciidamada taraafikada ayay ku codsadeen inay joojiyaan dirdilada ay ku hayaan darawallada mooto bajaajta waa kuwan qaar ka mid a mooto bajaajleyda oo la hadlay keenay maanta waxaanu banaanka u joognaa qalabintii soomaaliyeed oo ka cabanayso darxumada ku haysa muqdisho waa dhalin soomaaliyeed qabiil ma laha waa dad qaranka u taagan waa dad ka dhiidhiyey inay ku noolaadaan si xorriyada waddankooda doonaayo oo inay ka dhiidhiyaan doonaayo xaqna uma laha ragga hortaagan inay madaxa kaga istaagaan mana aqbalayno bajaaja ku shaqaysanaa meelaa marna ma lahan gobolka banaadira u dhalanay weligeen magaalo kale ma tegin reeraa biil laga sugaayo meel kasta oo magaalada oo la tagana biyaha ku go'an gobolka banaadir cashuuroo naga qaada buugga haddoo dhaco caga nagala rabaa ilaahay kuma darnaaday haddii lesinka naga dhaco lacaga nagala rabaa askarta jidka xoogee nagu raacdaa nus doolara magaalada mootada lagu raacaa nuskii annagoo shacabka ugu danaaninayno oo ku qaadayno a haddana meelaan u marina la'nahay gobolka banaadir degmo walba wuxuu haystaa booyado biyaha dhuuqo degmo walbana shaqadeeda inay qabsato diyaar uma ahan gadoomiye cumar finish waxaan u sheegaynaa ha is casilo ama si dhaqsilaha ugu qabto dhibaatada gobolka taagan gadoomiye cumar finish wuxuu matalaa dhallinyarada gobolka soomaaliya muqdisho gobolka banaadir haddoo wax ka qaban karin ragga wax ka qabanaayo wax u bartay kursiga ha u banaya ragga wax noola qabta ma lahan injineer yariiso baa noogu dambeeda waxa noola qabto gadoomiye cumar finish yasmaan waayo waa iska aamusan yahay xukuumadda farmaajo wou xilkeed u dhammaada waxaan u sheegaynaa inay gobolka banaadir wax ka qabato ama inay iyagana xilkeed isaga tagaan dad dhalinyaraa oo qaban kara xilkaas oo u madax bannaanaa jiro madaxda mar walba waxay dhahdaa madaxda mar walba hadalkooda waxay dhahdaa dhallinyarada mustaqbalka waa khayaano la khayaanaya dhallinyarada waxaan u sheegayaa madaxda qaranka inayna mar dambe hadalka dhallinyarada mustaqbalka ayna dhihin waxaan nahay dhallinyaradii hadda ee dalka u ka ilaabi gobolka banaadir guddiyo badanaan u dirnay cumar finish wax badana la hadla agaasimayaashiisa asaga in lala kulmo ma ogolo cumar finish waxaan u sheegaynaa gadoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir shaqadoodii way qabsan laayihiin shaqadooda gobolka banaadir ay ka hayeen degmo walba way qabsan laayihiin nin walba inuu mukeef ku socdo oo bruuf ku socdo oo lacagtii canshuurta nagala qaaday oo ku raaxaysto waxna noogula qaban uma dulqaadan karna haddaa bajaajo cabashada mooto bajaajleyda ayaa ku soo aadaysay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ay ka da'ayeen roobo mahiigaan ah cabdiraxmaan axmed gacal knn muqdisho waa in biyaha annaga u jeedna meesha laga dhuuqaa gadoomiyaha gobolka banaadir waa inuu nala hadlaa si kale oo waddada ku furan
waxaan joognaa isgooyska shabeelle gaar ahaan agagaarka taalada daljirka daacsoon ee degmada boondheer ee gobolka banaadir sida idiin muuqato wadadan uma xirna jaam waxay u xiran tahay boqolaal dhallinyaraha kuwaasoo ku shaqaysta mootada bajaajka waxayna ka cawanayaan burburka wadooyinka magaalada caasimada ee muqdisho ay sheegeen in ay la-yihiin wadda ay maraan oo ay ku shaqaystaan waxaynu xuseen in wadda walbaba ay markaasi fadhiyaan biyo islamarkaana uusan maamulka gobolka banaadir arrintaasi ka shaqaynin marka ay marayaan xaafadaha luuqyadoodana ay dhibaato xoogan ku qabaan taas ayay ku sababeeyeen in canshuurta laga qaado bajaajleyda uusan maamulka gobolka banaadir waxba uga qabanin waxaana ay sheegeen in waddada ay u xirnaan doonto ilaa gobolka banaadir gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada muqdisho uusan jawaab ka bixin waxayna inta badan dhallinyaradan ay isku soo baxan ka dhigeen agagaarka taalada dirdirka daasoon oo ah meel inta badan marka aad fiiriso jaamkeeda ama saxmadeedu badan yahay waxaana halkan soo gaaray taliyaha saldhigga degmada boondheer ee gobolka banaadir kaasoo markaasi ku qancinaya dhallinyarada inay isdejiyaan islamarkaana wadooyinka ay furaan taas waxay jawaab ugu dhigeen dhallinyaradu inaysan dhag jalo u siinin islamarkaana baahiyaha ay qabaan uu si degdega ugu jawaabo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta dalsan magaceyga waxaa la yidhahdaa cabdifataax ismaaciil maxamed afrax waxaan ahay bajaajle ka shaqaysto gobolka banaadir waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed waxaan u baahanahay xuquuqda aan xaqa u leenahay gobolka banaadir xaq uma lahan inuu askar inta naga soo hormaro kaska hormariyo xabada nagu ridaan waxaan waddadan u xirannahay nin kasta oo bajaajle oo meeshaan taagan waxaa laga rabaa biil waxaa laga rabaa canshuur waxaa laga rabaa buug dhacay cusboonaysiintiisa waxaa laga rabaa leysin dhacay cusboonaysiintiisa qaarkood waxay ku wadaan mootada kiro waa rag masaakiina waxay u shaqaystaan naftooda waxay qutulyoom ugu cuni lahaayeen rag kale u shaqeeyaan ay kira'aan mootada ugu wadaan waxaan u sheegaynaa gobolka banaadir xuquuqdeenna ilaa aan ka helno meeshaan kama tegayno waa in wadooyinka biyaha yaallo dhan laga bixiyaa mooto walboo meeshaan taagan waa inay baawuur booyada raacdo si wadooyinka biyaha looga bixiyo waxaan ku shaqaysanna ma lahan magaalada aan ku dhalna kuma shaqaysan karno waxaanaa dad jaamiciyiina soo waxbartay lagu soo tiiriy tacbeelay nin kastoo meeshaan jooga wuxuu haystaa baj digrii holdas rag aqoonyahannaa haddana gartay inaynu qori qaadin oo shaqaystayaannah haddii dowladda nagu kaliftay inaan qori qaadanana uqsimi bidiini maxamed waa qaadanaynaa maygu raacsantihi guddoomiyaasha degmooyinka oo booyadaha ugu sharaxan garaasyada biyahana aana ka dhuuqan degmooyinka ay ka taliyaan mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa waxaa la rabaa mushaarkii nagala qaado in wax noogula qabto haddaana wax noogula qabanayna gobolka banaadir iyo degmooyinkooda waa inay iscasilaan waxaan hadda joognaa isgooska shabeelle agagaarka diljirka daahsoon waxaan tagnay degmada waaberi saldhigga waaberi waxaana la lahay degmada taga waa tagnay waxaana la lahay waxay aadaan gobolka waa tagnay waxaana la lahay waa inaa aadaan sugunta liido waa tagnay waxaana la lahay waa inaa aadaan fiisha traafico fiisha traafica maxay noo qaban ka dhaa intaasoo dhan sababaha aan u marnay waxay ahayd inaan xuquuqdeenna raadsanno oo wadooyinka biyaha buuxo iyo wadooyinkan karikeshinka saidka nagala sameeyo biyahaanna wadamarin biyomarin noola sameeyo gobol banaadir waa caasimad yacni maqaamka ee laheedna ma haysato inta badan dhallinyarada mooto bajaajka waa kuwo laga qaado canshuur islamarkaana wadooyinka looga qaado waxaana ay xuseen in la caddeeyo halka ay ku baxayso canshuurta laga qaado maadaama badigooda ay yihiin kuwo shaqaysta taasadana qutulyoonkooda